مناسبتان او ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid musharrixiinta golaha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland uga qayb galaya Maroodi Jeex iyo degmada doorashada Gabiile ay ku qabsanayeen shaacintooda kuwaas oo kala ah injineer Axmed Cabdi Ibraahim, Ciidruus Cabdi Samad iyo Maxamed Cabdi Cabdillaahi oo kala tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland مناسبتان او ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro badiba hoggaanka xisbiga wadani iyo taageerayaal aad u tiro badan ugu horeena waxa halkaas ka hadlay salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanada ay ka tartamayaan musharrixiintani waxaanu ku garab taaganahay waanu soo dhaweynaynaa madashani waa madashii caawa la isku arkayay kow maanta waxa halkan daafurkooda u taaganahay musharrixiinta ay ka dambaysaa idinkoo siddeeda gobol ee Soomaaliland ka qayb qaata jinku insiga wuu arkaa insigu laakiin jinka ma arko toolshacluhuna sidaasoo kale weeyaano dadku la jooga iyagu way arkaane iyagu ma arkayaan ninka maanta awoodeyna waa filayaa wuxuu ku oodan garan maayo taariikhdana dib ugu raacin ceedana sacab lama saari karo allahana xaristee xaaji cabdillaahi abu sitte calaamadiisii uu ku duulayay waxay ahayd cadceed geestooda qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga wadani ee madasha ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay waxaanay sheegeen inay dhisayaan oo garab istaagayaan sidii musharrixiintani ay ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee ay u tartamayaan sahankaa dheer sida asxaabtaydu sheegeen inaan xabsi u galay xukun igu dhacay xadhig igu dhacay xabadii igu furmay ana laakiin intaabaanu jixjixin anigoo sahan inii ahaa sahankiina uu guulaystay maanta xisbiga wadani halkudhigiisu waxa weeyaan isku haynta dadka iyo dalka waxa la isku hayana waxa ugu weyn dadka iyo dalka Soomaaliland oran maayo waa madaxweynaha mustaqbalka mustaqbalku waa wax malaha dheer madaxweynaha maalimaha soo socda weeyaan gudoomiyaha soo baxa dee dadka lixdankii iyo shan iyo lixdankii iyo sagaal iyo lixdankii waa markii ugu dambeysay Soomaaliba doorasho wax soo saariyay miyay iminka soo saari waayeen musharrixiinta munaasibadani gaarka u ahayd oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay haddii ay ku soo baxaan doorashada ay wax badan ka qaban doonaan horumarinta arrimaha bulshada madaxweyne hoggaamiya oo cadaaliya madaxweyne hoggaamiya oo walaaltinimada garanaya madaxweyne hoggaamiya oo ictiraaf sida loo helaya garanaya madaxweyne bulshadiisa ku hoggaaminaya barwaaqo ku hoggaaminaya horumar dowlad cadaaliya oo ummaddan iyo bulshadi ku raaxaystaan uu hoggaaminayana wadana xisbiga wadani wax badan oon tabayoon arkayo qalbigan ku hayaa sawirada caalamka caasimadahooga way ii muuqdaan taydana waan arkayaa guddoomiyaha xisbiga inaynu sida ku guulaysan lahaa ku garab galno oo nicodkeenu aanu dib u noqon sida maanta aan u fadhina aanu garab taaganahana dhan ugu garab taaganaanu ugu dambeyntii munaasibadda waxaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waa Sultaan Axmed uu sheegayaa in xisbigu ka guddoomay musharaxiintii wuxuu kaloo ka guddoomay cumaamadii iyo ducadii maanta waa maalin farxadeed waxaan u malaynayaa waxa ugu farxad badan yuunis waxaana ku xiga aniga yuunis isagoo aad u yar buu ku soo biiray xisbiga dhallinyaradii ku soo biirtay buu ahaa 10 sannadood wuxuu adkaystay duruuf adag oo sidaa la sheegay xadhi ku jiro oo cagajuglayni ku jirto oo garaacisi ku jirto oo hanjabaadi ku jirto oo isku day laalus ku jiro waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada